Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigiisii maanta la horkeenay mudanayaasha laba Mooshin oo ay kala wateen xildhibaano kala duwan kuwaasi oo ku saabsanaa in wax ka beddel lagu sameeyo Derejooyinka saddex degmo oo kala ah Caynabo, Talaax iyo Baligubadle halka Mooshinka labaadna ay soo jeedintiisu ah Derejada in ka badan 20 degmo oo ka mid ah Degmooyinka Derejadoodu tahay C iyo D Fadhigani oo ay ka soo xaadireen 36 xildhibaan isla markaasina uu shurgudoominayay gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed kaas oo ugu horeyn mudanayaasha ku wargeliyay in shurgudoonka loo soo gudbiyay laba mooshin lana marin doono nidaamka sharciga ah ee golaha u yaal waxay soo gaaray oo hadda gacantay soo galay laba mooshin oo ay soo gudbiyeen mudanayaal ee ka koowaad waa soo jeedin mooshin kor u qaadista derejooyinka degmooyinka dalka waxaa lagu talagalay inay u diyaar garoobo akhrinta mooshinkaas inkastoo runtii ay ka muuqato warqadda xildhibaanada qaarkood ay waana dhammaystiran qaarkood uusan ku hor oolin waxaa kaloo yaala runtii mooshin kale oo ka soo horreeyay mooshinkan oo saakeyno yimid sida soo kala horreeyay muhiimaha halka looga aqbalaya oo ay soo qoreen mudanayaal golaha ka tirsan oo isaguna ka hadlaya ujeedadiisu tahay mooshin wax ka bedel qodobka tobnaad qaybtiisa koowaad iyo sharaad iyo tilmaam iyo derejooyinka degmooyinka caynaba baligubadle iyo talaax iyo kaabis qodobka 20aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka xeer lambar 23/2019 mudanayaasha soo gudbiyay labadan mooshin ayaa golaha wakiilada ka hor akhriyay nuxurka ay xambaarsan yihiin mooshinada ay gudbiyeen in nuxurka faqradda koowaad iyo shanaad ee qodobka tobnaad ee degmooyinka caynaba baligubadle iyo talaax darajooyinka ka dhigay C in loo bedelo darajada B sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in farqadan lagu kaabo qodobka 20aad oo ka kooban laba farqadood islamarkaana noqonaysa farqad saddexaad qodobka saddexaad haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqadda labaad ku tilmaaman golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C haddii sidaa ay soo jeedeen mudanayaal aan tiradoodu ka yareen 11 mudane iyadoo soo jeedinta mudanayaashuna ku ansaxayso cod hal dheeri ah gudbinaynaa mooshin ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo korna lagu qaado derejooyinka degmooyinka dalka uu leeyahay annagoo ka duulayna qodobka 109aad ee dastuurka jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa labaad iyo saddexaad annagoo tixraacayna xeer nambar 23 xeerka maamulka degmooyinka dalka 2018 qodobkiisa 20aad waxaan halkan soo gudbinaynaa mooshin sharci ah oo ku saabsan in derejooyinka lagu qaado degmooyinka dalka hase yeeshee la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada oo labadan mooshin loo gudbiyey si uu u waafajiyo sharciga ayaa sheegay in labadan mooshin midi sharciga waafaqsan yahay midka kalena aanu waafaqsanayn nidaamkii sharciga ahaa anigoo ka duulaya qodobka koowaad ee xeerosaadka qodobka 24aad faradiisa koowaad ee xeerosaadka anigoo ka duulaya qodobka isla qodobka 24aad faradiisa afraad anigoo ka duulaya qodobka 24aad safaqadii 8aad waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeerosaadku waafaqsan yahay sidaa ugu dambeyn waxa golaha soo jeedinayaa inuu waajibkiisa ka gudbo markan yaabnay qodobka 24aad ee xeerosaadka golaha wakiilada waxaa noo soo baxday isla markaana anaga goolkayga ansixintu yahay mooshinka sharci ee ku salaysan kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalku waynu marka hore ku salaysnaadaa nuxur ama qodob ayaanu ku salaysnayn aragti sidau qabo qodob kasta ayaa fartanaad la xeerosaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad faqradiisa taa sidoo kale marka la darisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku salaysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinka ugu muhiim D oo uu ka dhigay C sidoo kuxusan 29 degmo ay mudanayaashu soo gudbiyeen waxay khilaafsan tahay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada wax ka bedelka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada xeer lambar 32/2019 faqradiisa 7aad iyo 20aad iyo qodobka 109aad dastuurka jamhuuriyadda Somaliland
iyo qodob kasta xiyaa fartanaad ee xirashada golaha wakiilada xubintiisa saddexaad sida ay weed mooshinkaas uu jiray sharciga rubaysan gudoomiye Cabdirsaaq Khaliif Ahmed ayaa markii dambe waxa uu cod galiyay mooshinka shuruudaha sharciga buuxiyay ma wariyaa natiijada waxa weeye sharciga sidoo kale waa ogolaadeen 12 waa diideen 12 waa ka aamuseen sidaas oo ku ansaxay taniya muddadii uu golaha cusub ee wakiiladu shaqeynayay waa markii ugu horeysay ee ay mudanayaashu maalin qura soo wada gudbiyaan laba mooshin oo isbarbar socda oo ujeedadooduna xambaarsan tahay nuxur isku mid ah oo ahaa in la qiimeeyo degmooyinka darajadoodu hooseeyaan ee dalka Somaliland Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Telefishinka Saab Hargeysa